بسم الله الرحمن الرحيم طبعا لبدا دولad ma hal dawlad ayaa keedina u yeeray kii kalena soo kii kalena tiri dalkan ku laabo waxa isleeyahay arintan iyada ah inkastoo iyagu ay sheegeen Kenyaatigu in dawladda Soomaaliya ay dhulka ay shidaalka ka baarayso ama hada dhaho auction oo ahay ama hada dhaho daato ayaa la soo bandhigay tow doonaha ahaade in ay ka sameeyaan reaction ay ka sameeyaan iyagu sheegeen laakiin waxaan qiyaasayaa inay arintu intaas ka mug weyn tahay howlo hore oo jirayo labada dawladood ay ka wada hadleen gaar ahaan labada madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyada Kenya ay ka wada hadleen arrimihii ayaga ahay in sidii la rabay ay u socodwaayeen gaar ahaan dhinaca Soomaaliya inay uga socodwaayeen arrimahaasi maxay ahaayeen items ay ka koobnaayeen ama waxyaabo ay ka koobnaayeen taas ma sheegi karno laakiin waa qiyaasaynaa sababta waxaan qiyaasaynaa arrinkan degdega iyo luqada ay ku hadleen iyo culayska ay siiyeen Kenyaatigu way ka weyn tahay ceel ama laba ceel oo meel la calaameeyo oo biyaha Kenya iyo Ethiopia dhaxdooda galay waa ka weyn tahay aan sida aan hadaaya hore isugu sheegna waxay ahayd xataa hadii ay dhacday in Soomaaliya ay gashay ama ay wax ka baarayso biyaha aan isku haysano oo ah kuwa aniga aan ka dacwoonay idina waxay ahayd Kenya inay u dacwooto maxkamadda caalamiga oo tiraahdo Soomaaliya dhulka aan isku haysanay bay shidaal ka baaraysaa saasay ahayd inay tiraahdo safiirkeeda bax keena kale ay tiraahdo sax ma ahayn dabcan reason kale waa sheegayno waxay yiraahdeen concern-ka aan qabno maalinta oo la jooga London waxaan sheegnay dhaheen dhulka oo la soo gudbiyay oo wax laga baarayay oo la soo gudbinay dabcan dawladda Soomaaliya waxay tiri dhulka kaliya daatadii ama macluumaadka la helay ayaa dadka loo sheegayay oo ma jirin auction ama dhul la iibinayo ama ceel la iibinayo ma jirin laakiin Kenyaatigu waxay yiraahdeen meesha waxay dhaheen waxba la iibinayo ereyga auction ay isticmaaleen marka taas idin naftadeeda macno kale leedahay labada dawladood dawlad kamida ayaa dadkeeda waxay u sheegaysaa been u sheegaysaa laanu suurtagal maaha in dawladda Soomaaliya ay tiraahdo daatadii ama macluumaadka ayaan dadka tusaynay ee wax la iibinayo ma jiraan dawladda Kenya ay tiraahdo may waxba la iibinayo marka ama Kenya been sheegayso oo waxba la iibinayn ama hadii kale waxba la iibinayo dawladda Soomaaliya dadka been u sheegaysa marka horta shucuubta Kenya iyo Soomaaliya waxay u baahan inay xaq ogaadaan intaas waxa dheeriya waxaan aniga aan qiyaasayaa xisaabaad kale la isku haya Soomaaliya iyo Kenya waxay iskula jiraan igada iskula jiraan ciidamada amniga ilaaliya ee Afrikaanka AMISOM bay Kenya qayb ka tahay dalka Soomaaliya ku jirta gobol muhiim oo kamid gobolada Soomaalida bay influence xoog leh ay ku leedahay sida la ogyahay dawladda Soomaaliya maalmahan maamul goboleedyada ciida iyo isku ma fiicnayno dawladaha ciidamadu ka joogan way adeegsanaysay sida dhacday Ethioopiaanku inay qabteen shaqo ay rabtay dawladda Soomaaliya in la qabto marka waxa dhici karta waxyaabo kale oo hoose oo labada madaxweyne isku ogaayeen inay soo waayeen iyo xataa kayskii maxkamadda in laga wada hadlay oo waxyaabo badan oo isbiirsaday madaxweynaha Kenya inuu ka careysan yahay madaxweynaha Soomaaliya saasi doonto waayahay professor dhawaan waxa jirtay in dawladda Kenya ay shidaal ka baartay dhul isku haysto kadib dawladda Soomaaliya waxay dacwad geysay maxkamadda caalamiga iyadoo ka dacwoonaysa arintaasi Kenya hadii ay u aragtay maanta in Soomaaliya ay sahmin ka sameysay meel muran uu ka jiro sidii hadalku u dhigeen maxay Kenya u dacwoon weyday maxay luuqadan adag u gaarsiiso safiirkeeda ay ugu yeeratay sida hadda hore kugu sheegay waxaan ku leeyahay macnaha Soomaaliya xukuumadda ahmaada oohintu orgiga ka weyn macnaha meeshan Kenya dhul baa nagala soo galay iyo ceel baa laga baaray dhulka anaga iyo Soomaaliya isku hayno waa arrin marmarsiya ah waxyaabo kala jira laakiin waxa kaloo jira anagu ma naqaan laakiin Soomaaliya waxay tiraahdaa war jiraaba cakaaru iman war waxa jira waxyaabo waxa jira madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyada Kenya waxyaabo ka dhaxeeyo oo ay hoos ugu wada hadleen oo su'aal jira marka dawladda Kenya sidaan waxay u sameynaysaa marka ay dawladda Soomaaliya u bush garaynaysaa ama ay jug u siinaysaa siyaasadda istaagtay wada hadalkiya istaagay waxay rabtaa inay inta kiciso xiisada siyaasadeed wada hadal dib loo furo oo marka ay dawladda Soomaaliya ku pressure garayso ama bargaynina la xataa waa siyaasadda weeska caadi diplomatic maneuver yani waxay ka dhigan tahay Soomaaliya ifaham oo kale way macnaa Soomaaliya ifaham oo kale way amal marka waxyaabo badan meesha ku jiri kara kaliya ma aha sida oo warka loo qoray ma diblomaasi waxa day diblomaasiyad yihiin waxa jira waxa la reading between the lines waxyaabaha qarsoon marka waxyaabo qarsoon exactly anagu ma naqaano laakiin waxa xaqiiqo ah madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru waxbay isla og yihiin labadoodu
iyo wasiiradooda arrimaha dibadda iyo xataa safiirada oo ayna dadku aynan ogeyn dabcan waa caadi dadka Soomaaliya waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan what's going on maxaa socda inay ogaadaan waay laakiin haddana dawladdu waxay haddana iyadoo xaq u leedahay waxyaabaha qaarkood inay yihiin secret ilaa laga gaarayo xilliga lagu talagalay dadka in loo sheego waran aan helnay waxay sheegayeen in dawladda Kenya intii shirkii uu socday London iyo kambanigan Spectrum ee laga leeyahay Mareykanka markii daatada uu soo bandhigay Kenya inay ka carooto warqad ay u soo qortay dawladda Soomaaliya laakiin Soomaaliya ay ka gaabsatay ma la dhihi karo marka taas salka ay ku haysaa oo arintaas ay ka walaacday Kenya maya Kenya waa sheegeen waxay yiraahdeen dhibaatada markay dhacday waxay yiraahdeen markiiba waxay yiraahdeen safiirka Soomaaliya ayaan u sheegnay yiraahdeen concern-keena wuxuuna noo sheegay yiraahdeen inuu highest level oo gaarsiiyay markii ay la dhaho highest level lama sheegin magaca madaxweynaha laakiin highest level waa President Farmaajo waa madaxweyne Farmaajo waa and then at the same time waxay sheegeen inay safiirkoodana saasoo kale ay u soo gudbiyeen oo asaguna oo confirm gareeyay inuu asaguna gaarsiiyay highest level oo loo soo jawaabi waayay oo kadibna ay markaas ay yiraahdeen Soomaaliya xiriirka caalamka ma fahamsana dawladnimada ma fahamsana oo waxay noo beegi karaan ay noo beegeen of course haddii concern dawladeed la soo diro dawladii loo soo diray albaabka iskama xiri kartid mana seexan kartid waa inaad ka jawaabtaa you must respond laakiin su'aal waxa ah ilaa intee la ogol yahay in oo dawladdaas ay ku qaadato inay ka jawaabto marka dawladda Kenya malaha hadii 7 bishay ahayd maantana waa shalna waxay ahayd 16 ay ahayd maybe inay 9 maalmood sugto jawaab in loo soo qoro inay ka xanaagtana waa dhici kartaa laakiin mar kale waxaan ku soo celiyaa waxaa dhici doona oo maalmaha soo socda soo bixi doona macluumaad dheeri ah oo ku saabsan waxyaabaha dhab ahaantii Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyada Ethiopia Kenya ay isku haayaan laakiin Kenya waxay sameynaysaa waxa la dhaho siyaasad at-taqdiir marba waxay sheegi doontaa macluumaad kala soo bixi doona marka for the coming week usbuuca soo socda ayaan macluumaad badan heli doonaa laakiin waxaan rabaa hal arimo kale inaan waxaan rabaa dadka Soomaaliya ugu daro oo noo cadeeyo media markaad fiirisid iyo dadka alla kulanta waxay ku leeyihiin Soomaaliya Kenya xiriirkii kala goosteen bacbac Soomaaliya iyo Kenya xiriirka kala ma goosan kan waa qaybta ugu horeysa waxa la dhahaa recalling safiirada in la suuco oo loo sameeyo la tashi safaaradu waa furaanayaan waa shaqeynayaan safaarad kasta ninkii ku xigay safiirka ayaa shaqeynaya safaaradda Kenya ninkii generaalka ahaa markuu ka baxay ku-xigeenkiisa hawshoodaya fiisada waa bixinayaan diyaaradu waa soconayaan bangiyadu waa furaanayaan xawlaadda waa la shaqeynaa labada wadan kala socodkoodu caadi u ahaana aniga safaaraddeena waa furaanaysaa fiisada waa bixinay shaqooyinka waa soconayaan nothing will change waxa ku xigsanaya haddana haddii inta bargaining oo socdo iyo doodo ay socoto ay wax gorgortanku ay wax soco waayaan markaas waxaa imaanaya shaqada in la joojiyo oo safarta Soomaaliya ayna shaqeyn Kenya ayna shaqeyn haddana waxaa socona gorgortan hadduu shaqeey waayo shaqaaleheenan soo wacanayna iyaguna kooday wacanayaan hadday shaqeey weyso third party wadamo kale oo danaheena ilaaliyaan magacaabna in waa magacaabanayaan hadday soco weyso markaas kadib waxaa la goynaa xiriirka diblomaasiyadda dawladuhuna xiriirka diblomaasiyadda inay gooyaan kuma degdegaan ee hoosaa loo dhigaa waa sidaa sheegtay warqadii Kenya ka soo baxday ku cadeed inay la tashi ugu yeertay safiirkeeda xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya wuxuu sheegay inay si dhab u qaadanayaan arintan yani isagoo sheegaya in Kenya iyada iyo shacabkeeda aysan macnaha ogoleyn in sidii hadalku yiraahdeen la qaato dhul iyaga kamid ah in yani sidaas loo hadlo adoo yani nin professor waa tahay PhD sidee kula tahay falanqayntaada arintaas taas waxay tahay madaxweynaha waxa weey waa qaybsan ku sheegay political maneuver waay waxaa la rabaa sensational dadka la xamaasadayna oo anaga dawladeena waa isticmaashaa dalkeena anaga iskale ciideena anaga iskale calankeena anaga iskale waxyaabaas dadka public consumption la dhahaa dadka caadiga ah loogu talagalay inay liqaan oo mataqaanaa lagu kiciyo laguna dejiyo waay taas macna ma laha cid kastana waa sameynaysaa anagana waxaa laga yaabaa oo hadda macnaha markii oo anaga teena la fiiriyo waxaa laga yaabaa the similar inaan ku jawaabno aan dhahno banaanbaxa la sameeyo dadka kaamamka degan la soo bixiyo beerta daawishta aan tagnay meesha isheeg dal jirka la isugu tago Kenya ka yeeli mayno waxaas inuu dhaho waa laga yaabaa laakiin waxaas waxba soo kordhinayaan waxaa muhiim ah dawladda Soomaaliya hadda maxaa la gudboon dawladda Soomaaliya waxaa la gudboon dhowr maro hore ayay dawladda Soomaaliya diblomaasiyadda ku hor kuftay
markaan waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay u dhaqanto qaab waxa la dhaho rationality oo decision making processka in la marsiiyo processka uu leeyahay dhibaatada si sax ah in loo address gareeyo waxa aan isku hayno iyo optionada waxyaabaha aan haysano siyaabaha aan u dhaqmayno in aad looga fikiro iyo consequence-ga mid kasta waxa ka dhalan kara oo aan dhihin hanagala baxo iyo hanagala taga iyo fudeedkii aan qabi jirnay in iska joojino oo aan si culus u fikirno leeyaano Kenya iyo anagu waxaana laba wadan oo diris ah masaalix badan naga dhaxaysa waa meesha oo adduunyadan Soomaaliya laga galo waa Kenya waaye dadkeena jira xoolaheena jira marka waa inaan ka fiirsano aysan qaadin xamaasad ah Soomaaliya waxay Kenya waxay tiraahday Soomaaliya dawladeedu ma qaan gaarin inaan ka kicin oo aysan nagu noqon provocation oo aan u dhaqanno qaab ah rationality iyo well done Professor arintan tan iyo 2014 soo socotay maxkamadda hadda dacwadda already way taalaa maxkamadda jawaabteeda maxay noqon kartaa maxkamadda ida waa la sheego maxkamadda waa geeyna Soomaaliya ida geysata maxkamadda jawaabteeda waa laga warsugaa processkana waa inuu socdo waaye waqtiga intuu qaadanayana lama yaqaan marka arintan sida mar kale ku soo celiya haddana arintan oo Kenya ay ka dhawaajinayso waxaan qiyaasayaa inaynan calaaqo badan la lahayn ceelal shidaal iyo badda ee arrimo kale siyaasadeed oo ah arrimaha Puntland Jubbaland doorashooyinka soo socda ciidamada jooga AMISOM Somali political process-keeda federaalinta sida wax hawluhu u socdaan Horn Africa isbedelka ka socda geeska Afrika xiriirkeena anaga iyo Addis Ababa iyo mataqaana anaga iyo Casmara isjaceelkeena dawladuhu waxyaabahaas ku jira dawladuhuna waxay u kala masayraan sidii u kala masayraan hablaha la isla qabo marka Kenya waxa laga yaabaa inay masayrsan tahay laga yaabaa oo leedahay maxaa safarada waxay ku bateen iyo marxabeeska waxay ku badan yihiin Addis Ababa iyo Asmara anaga maxaa dhacay way inta ay xagga jirto oo interest xagga jirta anaga yes political justice waa caadi waay maxaa miisaan loo siinaa oo loo buunbuunina Ethiopia iyo maxay tahay way anaga ka muhiimsan inay tahay waa dhici kartaa si kastaba ha midda muhiim waxay tahay waxaa jira waxyaabo badan oo President Uhuru iyo President Farmaajo isla ogyihiin oo ayna dadku ogeynaa jira oo keenaya waxyaabahan dhammaan haddana isku soo aruuri waxyaabahan ka soo yiri kaliya waxa weeye waa pressure la saarayo Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo la saarayo si uu u ogolaado waxyaabo ay isla ogyihiin asiga iyo Uhuru oo u badan tahay inuu hore u ballan qaado inuu sameeynayo laakiin ay tamadaas wixii anaga ma naqaan Professor ugu dambeyn dhawaan waxa la socotaa in dawladda Soomaaliya ay risay wakiilkii qaramada midoobay ee Soomaaliya iyadoo lagu eedeeyay faragelin arrimaha gudaha ee dalka xalay watii haddan falanqeynayna arintan Kenya ee safiirkii la soo eriyay keedina ay u yeertay marka arrimahaas is biirsato iyo dawladda Soomaaliya oo aan maanta ognahay taagteeda maxaa kaaga baxaya maya culays siyaasadeed waa imaana oo waa iska caadi oo wadan de iska aan wali aan soo xoogeysano wadan broken waaye oo guul dareysta waaye dabcan marka la fiiriyo diplomatic circle-ka marka la fiiriyo ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya marka la fiiriyana kufku fara badan ku jira ama waxa wada dhigi karaa hal maalin ma guuleysanba dhammaan waxa ay qabtaan marka ay aad fiirisid sida ay khaliijka u maamuleen sida Sacuudiga iyo Turkiga u maamulayaan sida Ethiopia iyo mataqaana Asmara u maamuleen sida Djibouti iyo Soomaaliya u maamulayaan sida hadda ay dhici karto Kenya in loo maamulo siyaasadda Soomaaliya sida UN-ka Soomaaliya loo maamulay waxa ku jira wax la dhaho hasti degdeg iyo fudayda ku jira iyo inaan waxba miisaan loo sameeynin oo aysan lahayn foundation aqoon darri ayaa jirto adigu waxa jira wax u eg iska dhici siyaasadda arrimaha dibaddana iska dhici iyo laabkac kuma shaqayso marka waxa jira dareen ah I think the inferior yani liidnaan oo la dareema markaad liidnaan dareemaysid response-kaaga ama jawaabtaada waxa ku jira degdeg iyo hasti ku jira marka waxa la rabaa ciidda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayaa qaran ah waana jirayaan dawladna waa noqon doonaa xoog leh waxa la rabaa inaana degdegin oo aan ka fiirsan dad badan waxay isweydiinayaan golihii sharci dejinta ee dalka maxaa ku dhacay taasina waa arrin kaleeto oo haddii dalkan sida aan la socono waa hay'ad siyaasadiisu waa siyaasad dib u heshiisiin markii siyaasadii dib u heshiisiinta in dawladda hadda jirta ama systemka hadda jira inuu ka leexdo oo uu violence uu yahay oo uu qaabkii dib ka baxay dib u heshiisiinta oo military systemkii caqliyad u eg camal inay jirto waa muuqataa baydhaba wixii ka dhacay waxa lagu sameeyay galmudug qaylada ka soo yeertay mataqaana Jubbaland fariimihii loo diray Puntland
hirshabeelle waxa ku socda iyo wixii lagu sameeyey waxaasoo dhan waxay muujinayaan in siyaasadda soomaaliya ee dib u heshiisiin in laga leexdo yani siyaasaddu waa laba wado keliya there's no third way in politics in general either by to use the peaceful means or violence means inaad isticmaashid waxyaabo iyo waddo nabadeed iyo waddo xoog marka in la isku dayayo waddo xoog waa muuqataa laakiin nasiib darro waxaan jirin oo aan la haysan adawaadki ama instrumentigii ama waxyaabihii wax lagu qasbilayna lama haysto niyaddana waa laga rabaa taas waa midda keenaysa in baarlamaankii soomaaliya daaqadda laga saaray baarlamaankii soomaaliya aqalka sare in la kala gooyey taasoo political processka ama socodka siyaasadda soomaaliya dhaawacaysa gudaha iyo dibaddaba marka I don't want to say there is a political failure but somehow something is broken ma rabo inaan dhaho siyaasadda soomaaliya waa guul daraysatay laakiin calaamadihii guul darradu miiska waa saaran yihiin هذا ما صنع برا. شكرا عفوا